ciidamada s s b ayaa u awood sheegtay huwanta magaalada laas caanood kuwaasi oo dhowr meelood fooda isku daray waxaana ay guulo waxgu-oola ka gaadheen furimaha hore ee gobolka sool iyo sida oo kale qaybo ka mida gobolka togdheer magaalooyinka yeyleh iyo maygaagleh ayaana ay si rasmiya gacanta ugu dhigeen ciidamada madaniga ahi iyaga oo la wareegi saanad ciidan oo ka koobnayd sidaila wareedyo xogogaali ay warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen shan baabuur iyo sida oo kale maxaabiis wararku waxa ay intaasi ku darayaan in tuulada meygaaagle ay dab qabadsiiyeen ciidamada madaniga huwanta oo si weyn loogu awood sheegtay iska horimaadka maanta ayaa ay ku gacan horreeyeen waxaana uu ka bilaabmay buuqdharkayn iyo yeyle dhexdooda warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey iska horimaad laga sii warqabay oo ay huwantu in muddo a qorshaynaysay ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabmay buuqdharkayn iyo yeyle dhexdooda هل كاسي و اي فود اسكو دارين عيدا مدا اه مدينيق اه يسيد او كالي دا الله سعانو او وحي اي عيدا هاي سي هل كاسي اسكو سورو ليه يسيد او كالي ناكا دفاع اياه مغالا دا الله سعانو دي حارون تا قبل كسول انتا سي سي وحكو ري اي غرات شامع غرات اسماعيل و هل او تو سياه داد كا ديگان كا ودو وان وان hase yeeshee abaabulayay in muddo abaah diriirta halkaasi ku dhex martay ciidamada s s b iyo huwanta magaalada laas caanoodi xarunta gobolka sool iska horimaadka maanta ah ayaa loogu awood sheegtay huwanta magaalada laas caanood waxaana ay gaadheen ciidanka madaniga ahi guulo wax ku oola iyadoo oo diriirtu ay markii horeba halkaasi ka bilaabantay ayaa ilowareedyadu waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta xugugaal in foodda lagu qaatay ciidamada huwanta magaalada laascaanood ee isbaahaysiga ah sida oo kalena deegaamada soomaalida oo dhan ka kooban waxaana ay islamarkiiba la wareegeen magaalada yeyle oo aan wax badan u jirin buqdharkay halkaasise waxaa ku dhex martay diriir xoogan huwanta magaalada laascaanood xarunta gobolka sool iyo ciidamada s s b هو أنت أي سوى نجس العلينا يي براها بالشدة مقاله ريح كواسي أو أي كدو بين محابيس تعيدا كقرن كجمهورية سومالي لان هسي الشيء لو ورد يد وحى أي وربعين تحقق على حقيقيين إن محابيس ربضا أو لا أي حد عن عدة كرسم جاه أي ككو بين هين لحين لقب وحى أنت سيد راشن قاري أو كوا قاشامن آه يصير أو كاري بابور لقب جبي يدنا أو هالقاسي أي كجت هجين huwanta magaalada laascaanuud ayaana awoodoodu maanta u run sheegtay maadaama oo ay foodda is-dareen ciidamada madaniga ah oo keliyaciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaan haba yaraatee diriirta qayb ka ahayn sida ilowareedyo hoose noo xaqiijiyeen iyadoo sidaa tahay waxa uuse isu diyaarinayaa inuu saacadaha soo socdaa ku kala bixiyo magaalada laas <muchas> caanuud iyo soodinta somalilan duulaan cir iyo dhula dhinaca qorilugudna waxaa ku ruqaansaday ciidamada s s b tuulada maygaagle halkaasi oo ay dab qabadsiiyeen saanad nooca fudud ah oo tira badanna kala wareegeen isgaarsiinta oo xumayd ayaana warbaahinta xugubaal ay u suurtageli weyyey inay khadka tilifoonka kula xidhiirdho af hayeenka beelaha habar jeclo oo hoggaaminayay ciidankaasi labada dhinacban ah ilo wareedyada xaqiiqda ah ee ay warbaahinta xogogaal helaysaa waxa ay sheegayaan in huwanta magaalada laascaanood <muchas> lagaga gacan sarreeye halkaasi oo guulo waxku-oola ay ka gaadheen ciidamada s s b ee madaniga ahi kuwaasi oo kusii siqaaya inay la wareegaan magaalada laascaanood eh xarunta gobolka sool iyo tuulooyinka ka sokeeya iyada oo aanay waxiska caabin ah oo xoogan kala kulmin huwanta magaalada laascaanood waxaana ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan in wixii ay ciidan hayeen ay isugu keeneen dhinaca buuq dharkayn taasi oo ay doonayeen inay tuuladaasi kula wareegaan hase yeeshee ciidamada s s b ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan tuulada yeyle hase yeeshee ciidankan oo si gobanimale u dhaqmaayey ayaan dadka shacabka ah waxba yeelin sida oo kalena tuuladaasi wax waxyeellahah u geysan waxaana ilaa iyo hadda ay gacantooda ku jirtaa magaalada meyga agle iyo sida oo kale tuulada yeyleba ciidamada s s b ee madaniga wixii warar ka soo kordhan ah waxa aad si toosa ugala socon doontaa warbaahinta xuguga